يطلع معاهم كان في أفكاران ترسل على الحياة waxa shir gudoominayay golaha wasiirada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam madaxweynuhu wuxuu warbixin dheer ka bixiyay safarkii uu ku tagay waftigii uu hoggaaminayay Nairobi iyo waxyaabihii uu soo qabsamay madaxweynuhu hawlo badan ayuu ka hadlay waxa ka mid ahaa shirarka dhacay Nairobi oo si kadis ah ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada madaxda dowlad goboleedyada kale halkaas oo ay kulamo ku yeesheen si nabad iyo wanaagan uu ku dhacay ma ahayn shir ay u qasteen laasi kadisa ayay isugu yimaadeen halkaasina fursad ay ahayd inay waxyaabo badan oo jira ay isugu sheegaan shirkii garowana inuu dhacayo dib loo dhigay uu ka soo baxay laakiin uu sidiisii ajandihiisii yahay waqtigu uu isbedelay hore loo qabtay warbixin dheer kadib waxa uu sheegay madaxweynuhu in shaqadii uu tagay ee hay'adka la kulankii hay'adka dawliga ah ama kuwa ajnabiga ah halka joogay uu kulamo badan la sameeyay si fiican ay ku soo dhamaadeen waqtigiina si nabad ah uu ku soo noqday qaybta labaad ee warbixinta golaha wasiirada maanta waxay ahayd qayb ku saabsan warbixinta guddiga dakhliga ee dowlad goboleedka Jubaland qaybtaasi waxaa soo jeediyay madaxweyne ku-xigeenka labaad dowlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdiqaadir qaybtaasi waxay dakhli aruurinta waxaana lagaga hadlayay feyskii koowaad iyo sidii uu ku dhamaaday wuxuu madaxweyne ku-xigeenku sheegay inuu si nabada ku dhamaaday waxaana la gelayaa buu yiri feyskii labaad oo loo baxayo degmooyinka iyo maxaa la yiraahdaa tuulooyinka uu ka kooban yahay dowlad goboleedka Jubaland inta xorta kaasi oo noogu sheegay inuu mar dhow dhacayo hadduu Ilaahay yidhaahdo isbuucan soo socda waxa uu sheegay dakhli badan inuu soo galay lagu guuleystay feyska koowaad ay ka mid ahayd qaybtii gaadiidka ugu dambeysay oo la qabtay wuxuuna loo sheegay qaybo badan iyo isku xir badan oo canshuuraha degmooyinka iyo tuulooyinka inay wadaan wasiirka arrimaha gudaha iyo Hadar Wish wuxuu ka hadlay arrimaha dhulka iyo sidii loo hirgeliyay arrintaas dhulka oo muddo socotay waxaa ku xigay warbixin soo jeediyay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubaland Cabdisalaam Cabdi Rashiid socdaaladiisii ugu dambeeyay howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Gado wuxuu noo sheegay jawaabkii loogu geystay dagaal qabayaasha halkaasi ay ciidamada daraawiishtuna kaga guuleysteen meelihii lasaga horyimid meelo badanna lasuu furay kuwana hadda lagu jiro maxaa la yidhaahaa howlgalkoodii waxaa isna warbixin dheer bixiyay wasiirka ganacsiga dowlad goboleedka Jubaland Masar Cabdinuur Cabdinuur wuxuu noo sheegay in la furayo carwo bandhig oo ganacsi oo ay ku soo bandhigi doonaan Jubaland ganacsatadeedu waxyaabaha dalagyada beeraha ka go'a iyo waxyaabaha kaleba.